مانتا ايا حافظة الشيخ علي جوهري هولو متدوعة نماء او اي وحكاقة قبانيان حبالو ادو دوكسيقة سري الشيخ علي جوهري اي مقالة دبو رما اي هالكاسي كغشقيين وحنا هوشاسي متدوعة نماء اي دونيان ان اي حبالها كغبت باديان حشيش كاللقود داديو iyo roobabka oo dhibaato u geysta xabaalahaasi ku yaala halkaasii iyo waliba sidii ay uga badbaadin lahaayeen jagooyinka dadka dulboobkiya ay had iyo jeer ku talaabsadaan waxana hawlahaasi wax lagaga qabanayay ka hortaga dhibaatooyinka loo geysta had iyo jeer xabaalaha kala duwan ee degmada Boorama ayaa waxa hawshaasi soo qaban qaabiyay ururka horumarinta dhalinyarada ee xafada Sheikh Cali Jawhar waxana hawshaasi iyo qaabka loo qabanayo ka hadlay الشيخ محمد فرح وحنا شجعي إن أرنتني تاي مد أجر لجيه ليو إلهي وحنا وشجعي إن هوسنا عتاي مد أيدت كحافظ إسكود إسكو حلقامين سدي وحلقة قبلها أرمهاسي وحا يدونا هالكاسي كاذا شيء لول علي عذر او كميدا هاوينكا حافظة سي كنول اي يوغو هاوشن متدوعني مدعا سو دياريي السلام يا بشدا حافظة لانتا حافظة شيخ علي لانتا مدنمو وحا نوكو مدوني سمو ايواناك المها يغنى عنوغو تلمانك المها يغنى عبرال لكم نقضي قال ليرتا يدي او نعاوين ايسا intu ugu horeysay dabaqaadku ugu horeeyay hawshaannu qabanno waxaanu ka bilaabnay qabuuro jaarkayaga ah oo aanu uga baqnay in gidaafada lagu shubo ama maxay ahayd ee hareeraha laga soo durto hadii aad meetida hagaajin weydo kana la wax ma qabtay marka ilaahay wuxuu waafajiyay in aanu meesha dhisno annaga isku tagnay dalin haday tahay iyo marwo guri joogta haday tahay iyo aabba haday tahayba waanu dalnahay wiil iyo gabadh iyo hooyo iyo aabba marka insha Allah waxaanu jecelnahay inaanu iskaalmayno aanu wax walba midnimo u qabsano xaafada shaqal way balaaran tahay laakiin laanteeda waxa la dhaam midnimo midnimo aanu isku raacno wiilashayada iyo gabdhahayaga iyo dumarkayaga iyo odayaashayda midna ma kala hadno wax walba diyaar baan u nahay oo ama xagga dawladda laga qabanayo ama xagga dadnimadayada ay tahay dhaxahaaneed waa in aas iyo aanu wada yeelano wax walba baan ku heshinay maanta dabaqaadkii ugu horeeyay hawleedna way idin ka arkayaa waanu ku jirnaa insha Allah sida ay si ka sii badanna waanu ku sii tallaabsan doonaa iyo wadajir jamca wadajir bay wax ku gooyaan sidaa gudoomiyaha ururka horumarinta dhalinyarada ee xaafada Sheikh Cali Jawhar Cabdi Fataax Barkad ayaa cadeeyay in deyr ay u sameynayaan xabaalahaasi taasi oo qaadana ay uga soo ururiyeen dadka ku nool xaafada Sheikh Cali Jawhar assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh insha Allahu ta'ala ilaahi subxaanahu wataala ayaa mahad leh inta ka dambe ilaahi subxaanahu wataala caafimaadka iyo nicmada iyo iimaanka iyo islaamka inoogu nicmeeyey xaafada Sheikh Cali waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa waxa weeyaan waxa ay sameeyeen oo ah inay wax qabsadaan waxay ka bilaabeen inay dhalinyartoodu midowdo ay sameystaan gudoomiye ka bacdi dhalinyartii markay midowday haddana dumarka ay dadaalaan iyaguna inay ku dadaalaan arrintaas oo kale culimmadii iyo odayaashiina iyaguna ay ku raacaan arrintii ay ku dadaalaan waxa wax qabashadoodii ugu horreeya ay ka bilaabeen inay xaafada Sheikh Cali Jawhar xabaalaha maxaan ilaahay waxa weeyaan iskuulka dugsiga sare Sheikh Cali Jawhar xagga qiblada ka xiga inay deyr ku xidhaan iyaga oo markaa ka ilaalinaya inuu dariiq laga dhigto iyo jagooyinka ku dhow inay ku soo durkaan oo dariiqi ka dhigtaan iyo inay dadku maxaan ilaahay waxa weeyaan gudaafadii iyo lagu shubo markaa saaka ayay bilaabeen hawshiina si fiican bay u socotaa markaa rag iyo dumarba waa laga qayb qaadanayaa gacmo wada jir bay wax ku gooyaan marka yar iyo weyn rag iyo dumar dhammaan way ka shaqaynayaan marka waa arrin aad iyo aad u fiican waxaan rabnaa marka insha Allah hawsha iyadu inay halkaa nooga sii socoto wax qabasho fiican aan samayno oo taya iyo ay ku jirto marka waa dad isku wada mid ah rag iyo dumar iyo yar iyo weyn marka insha Allah dadka kalena waxaan leenahay iyaguna sidaas oo kale ha yeelaan ilaahay subxaanahu wataala inaan ka wada cabsoonno aan ka shaqayno wanaagga xaafada Sheikh Calina aad iyo aad ayaan u ammaanayaa uguna soo dhoweynayaa arrinta ay ku kaceen aadna waan ugu ducaynayaa wasalaamu calaykum waraxmatullah بسم الله الرحمن الرحيم maanta xaafada Sheikh Cali Jawhar dhamaan waalidiinta culimada dhalinyarada waxaan isugu yimaadnay inaan wax qabadkii koowaad ee ururka Neighborhood Organization Development aan maanta bilowno
سيدادرتيد وان بلوني وانا وضنا وحنا نطونينا انان حافظاك للمقالة يحيي وحقبضي وبانيين حتى نقعب نعاونا ما دامنا حافظة يدي كسوب احنا انها وشايدين بلابني دولد يهيدة نقطتنا وحيا وباها ميني ملكس الوشتاين وعافي شبكة دوررك لغاية نيوز بورما.